waa maxay sheega haduu gaajoodo been sheega? Sheega haduu gaajoodo been sheega? Ha. Su'aashaas. Waa shee waaye haduu gaajoodo been u sheegi. Walaa su'aashaas. Hebat u socdo nolosha qiimeyn qosolka beentana qof ku raadsan miyaan qasaare qoys la doonan qasa jacaylo qalad ka dida qalbiga maydho qirada laabtana qanac ku beerto tala ku qaybto tala ku qaybto qanac ku beerto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel ba joogtaan alay waxidinta wanaagsan youtubekanalka youtube shaqa daanaysan waa bal cabshal hadaa tamigi kuris fadana ka cabsan haa arreesay YouTube channel ka daawanaysan waa Bal Official hadda tamii kuris fadlan ka aasan ina subscribe ana sarta aad maastin maanta muqaalkeen mas video maanta ku saasay maanta xaraana sameey public questions saar kasan gabar aad u qurux badan ay joogto ara ina su'aali aan weydiyo marka assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magacaaga suru magacaaga abu samsam samsam ku salaamay oo salaam tahay arana ku weydiyo laba su'aal diyaar tahay jana سؤال نوعين سؤال public questions ما نعمرك انا كجد درجنا سؤالها قار مو اقاني سؤالها قار مو اقاني ما هو كويدين ارتا اقانا I don't know ها ما سؤال شان كويديني جواب تسي هاي اوكي سؤال شكو سانو دعسا واما حاش شيغا دو قاجو بين شيغا ها واما حاش شيغا دو قاجو بين شيغا قياس هذه لازم انا اشكته وامع هالشيء هذو قاجود بين شيغا ولي جيبه ما مخلف اسكو دي ولا ما قانو اوكي سؤال شلون كنت انا هاي جيت قدن قدو وين كيلا ايه جيت قدن قدو وين ابو جيت قدن قدو وين هلكن كيلا انت كيلا هلكن انجوبنا انت هلكن انت هلكن كيلا ما دالك انت بدي والك عرفت انه بداليو اوكي هذا ما شطا باي ما شاء الله اوكي عادي ثانك يو ويلك الى جوا وحار انا سؤالي او فيديو برنامج كبير كل جرنا السلام عليكم عليكم السلام ما معك سمتر احمد سمتر اكو سلام ان كا قاعد وحار انا كويدو لو سؤال دار ترجنا لما لا ويدين اوكي سؤال شكو سنه دعسا شيء هدو غاجودو بين شيء midda horta shay kare in ay dhuruf wax u geysay been shay haduu gaajoodo been shay amal oo waa shay ku dhahay haduu gaajoodo been shayga tanga ma jeey kare shay ka ma jeey okay su'aash la ku dhina masna isku dayso ma way shay kare ha in kama jeey su'aash la ku dhina haway geedka adduunka u weyn inta ku yala si geedka adduunka weyn inta ka baxaa dulku kaba okay sa sheen laad washaqtay tan laad mu ku tan kuwad mu ku laawnaa samsana oo may taray taase okay ala wasta bro ay dem saar kasan saaway gabar kale aad qurux baan aligto arayna su'aali aan weydiyo assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullah magacaaga magacay alxamdulillah yasku waan alxamdulillah gabar aad qurux baan salaarna weydiyo jawaab din garasho كودين غراسما ها سؤال شكو سنه دعسا هرت برنامج ديار ترجنا سما ها سؤال شكو سنه دعسا وا ما هي شيغا حدو غاجودو بين شيغا شيغا دو غاجودو بين شيغا ها سؤال شاس وا شي واي حدو غاجودو بين شي والله سؤال شاس وي ادكتا لكن واسكو ديا اوكي هاي هذه انا مسكو ديا هذه سنه ترجينا امام محلي جيران انا شيغان جيلها كلتا dibena hada diyaasada uu qaaday daara dimana aku qaan ah waay kili saan filan nida isku soo gabgari maxaa waay qofka duugaajooda been sheega ha may qof ma shay yangu dhay shay duugaajooda been sheega been sheega ha kulay ka saad isku ma leena kali saad ma isku fikiray yaa waa shaqtay saashii nad okay saashii la ku dina ma dadan horna shaqtay ha jawaab waa maxay mi shay karta geedka dunku weyn ma shuku yila geedka dunku weyn ha geedka suskiya la laakiin waa isku day isku day ha
geedka adduunka u weyn marka lay ku yaala umaleya. Oh my god, gabadhan maxaa loo su'aalay mid kalkal tucarisa gabadhan loo su'aalay mid lada su'aal baa laga jawaabtay. Alxamdulilah aba aada umaadsan tahay. Waxaa tahay gabadhii ugu horeysay barnaamijka intaan waday laba su'aal aan weydiiyey laba su'aal sheegtay aada umaadsan tahay. بلادن بلادنا ها سودي بلادنا ما ما شيء هدو غاجو بن شيغو شيء هدو غاجو بن شيغو شيء انتو غاجو بن شيغو بن شيغو دا واكه واكه وكاساش لادن كو دحنا waxay sheegtaa geedka adduunka weyn inta ku yeelaa geedka adduunka weyn halkuu ku yeelaa haguu ka baxaa mise haguu ku yeelaa haguu ku yeelaa dhulkuu ku yeelaa su'aasha kuwad horta su'aasha labaad sheegtay laakiin tan kuwad camal isku dayaysaa midna midda kuwaad isku daya maku gaajo sheega waxaad sheegaad u gaajado been sheegana been sheego magaray sama okay waan santa bro saakisan wiil kale ayuu joogo waxaan aragnaa su'aali ay weydiiyo diyaar tarjuma aha assalamu alaykum wa alaykum salaam magaca yusuf yusuf waxa salaam aan ka qaadsan waxaan aragnaa ku weydiiyo laba su'aal su'aali diyaar tarjuma diyaar ra salaam okay su'aashu waa sanad dhacsa wax ishaqta shay hadu gaajo been sheeg shay hadu gaajo been sheeg been sheeg ma صاحب عيلته بلاده بلادنكا اسكو دي شي كرتا شي هادو غاجدو بين شي بلادنكا لا هو غاجد اوكي سؤال شباب دعينا مي شي كرتا جيت ادون كوين هلكو كويلو جيت ادون كوين هلكو كويلا ما حدا صاحب جيت ادون كويلا هلكو كويلا هلكو كويلا dunidu ku yala saar dunidu inteed inta ku yelaan qoraamada laga baxsan okay su'aashii la baashayte marka tan koowaad ma ku laabanay samjana tan koowaad laa adiga aad isan ha la adiga maala la adiga la ku taayna okay bro ala ma saxay harist waad darad rabbi kugu dhaxaasi ofka aad mar dhugata ofka aad mar dhugata soo nasiib kuma dhaxo ishqi aan la dhubta samadon saaxiibkayga sharma boodi shacab qoron suuqa waxa soo galay ciyaal aan